kulan waxaan daawadayaal waxaan ahay suudaani kusoo dhawaada wararka wardoon qodobada aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeyey ee caalamka iyadoo kakooban ayaan dul istaagi doonaa dalkaasi etoobiya waxaa kasoo cusboonaatay colaadda u dhexayso qowmiyadda tigreega iyo dowladda dhexe ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare abiy axmed cali dagaal ayaa dib uga qarxay halkaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dowladdu waxay sheegtay inay isaga baxday guud ahaan magaalada lagu magacaabo koobo halkaasi oo ay uga baxeen sababo la xiriira in ay yareeyaan rabshadaha iyo sidoo kaleta dhimashada loo geysanayo dadka shacabka ah ee waxba galabsan ee halkaasi ku sugan waxaana sidoo kaleta soo baxaya warar ku aadan ilaa iyo shan qof inay halkaasi ku dhinteen dhakhaatiirta gobolka tigre waxay sheegeen in ilaa iyo shan qof diyaaradaha droniska ama diyaaradaha duqeeya ee halkaasi ay ka geysteen oo ay dad ku dileen dowladdu waxa ay dhanka ku eedeysay weeraradaasi jamhadda t b l f hase ahaatee t b l f dhankoodu waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ka dambayso dowladda dhexe ee dalkaasi etoobiya sidoo kaleeto waxa ay dowladdu ay tilmaantay in qulqulatooyinka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ka socda ee deegaanadaasi guud ahaan ay ka dambayso jamhaddaasi t b l f oo aysan jirin wax saamayn ah oo ay ku leedahay dowladda etoobiya dagaalada halkaasi ka socda balse dowladdu ma aysan sheegin in ay dullaan ku qaaday halkaasi iyo in kaleeto iyadoona wararku ay sheegayaan in dad goobjoogayaal ah ay arkeen ciidamada dowladda oo xadka tigreega ee gobolka amxarada la wadaagto lasoo dhoobayo ay arkeen kuwaas oo micnaheedu yahay in ay ciidamada dowladdu ay ku jiraan dagaal kaas oo lagula jiro jamhaddaasi t b l f laba bilood kadib oo xabad joojin ah oo markaas xabad joojin xaalad bili aadanimo ah kadib ayaa waxaa soo afjarmay xabad joojintaasi dibna waxaa halkaasi uga bilowday dagaalka ka socda dalkaasi dhanka kalena saaxiibyaal haddii aan eego madaxweynaha dalkaasi faransiiska emmanuel macron ayaa waxa uu soo gebagabeeyey socdaal uu ku joogay dalka algeria dalkaasi algeria ayaa waxa uu ku joogay madaxweynaha dalkaasi faransiiska emmanuel macron saddex maalin safar qaatay kaas oo uu ku doonayey inuu ku hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya labada waddan kadib markii uu xumaaday labadii sane u dambeysay xiriirka labadaasi waddan waxaana ka dambeysay inuu xumaado xiriirka labadaasi waddan markii madaxweynaha faransiiska emmanuel macron goob fagaaro ah uu shaki ku geliyey jiritaanka waddan ahaanshiyaha dalka algeria taas oo ku qasabtay algeria in ay xiriirka u jarto waa xiriirka diblomaasiyadeede dalkaasi algeria balse ay dalka faransiisku uu yahay waddankii soo gumaysan jiray dalkaasi algeria waxaana iminka dib u bilaabanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi waddan waa algeria iyo sidoo kaleeto faransiiska emmanuel macron iyo cabdilxamuud waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku qotoma waddankaasi in waddamadaasi markaas iskaashi u dhex maro wada shaqeyn ballaaranna ay wada yeeshaan labada madaxweyne waxay isku fahmeen qodobo markaasi muhiim u ah xiriirka labadaasi waddan dhanka kalena saaxiibyaal haddii aan eego in ka badan labaatan qof ayaa lagu dilay dagaalka ka socda dalkaasi liibiya dalka liibiya tan laba kun iyo tobankii waxaa ka socota colaad taasi oo u dhexaysa kooxaha talada haya iyo sidoo kaleeto kooxaha mucaaradka waxaana iminka lasoo warinayaa in ilaa iyo ku dhowaad saddex iyo labaatan qof ay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya labadaasi kooxood ee isku haya talada waddankaasi waxa ay hay-adda qaramada midoobey ee ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadaasi dibla loogu soo wada noqdo miiska wadaxaajoodka oo wax walba lagu dhammeeyo xal iyo wadahadal iyo wadaxaajood intii door kale la qaadan lahay colaad in ay halkaasi ka dhacdo oo dad kaleeto ay kusii dhintaan tripoli waxaa imi ka socda barakac xooggan kaas oo dadku ay kaga baxayaan gudaha magaalada oo ay u barakacayaan bannaanada ka fogfog magaalada caasimada ah ee waddankaasi ugu dambeyntiina bakistan kun qof ayaa ku dhimatay daadad roobabka xilliga dabaysha loo yaqaano maansuunka waxaana lasoo warinayaa in tan iyo bishii juun ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey in ka badan kun qof oo ku dhintay dabaylaha roobabka leh ee waddankaasi ka da-ayey waxaana saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay xaaladda waddankaasi bakistan ay iska bedeshay sidii hore ee roobabka ay uga da-i jireen roobabka iminka da-ayay saddexdii sane u dambeysay ayaa waxay ahaayeen kuwa xambaarsan dabaysha xooggan ee loo yaqaano maansuunka waxaa la diiwaan geliyey in ka badan kun qof oo ku dhintay roobabka dabaylaha wata ee ka da-ay waddankaasi qodobkaas ayaan u dambeeyey saaxiibyaal wararka wardoon aniga suudaaniya ayaa idinla socodsiinayay tan iyo kulan dambe nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada
ولسودك أبكا دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي.